حلبان الدلقة صدر تقبل كمينيسوتا ودن كمريكن كإلهان عمر أي أقل ككونغريس كجيسي هندسة شرعية دفاعية حقوق ضدك إسكو تشينسيق أه إسكو قلموضة إلهان عمر أي دوني سين أرماها صعودال كلاقور استاقو قف كستو أقعان كجيستي فلين تشرعيق أي ميل مريسي بقرتو يدد دلقة بورنا يدقين لما منوعي إني إسكو قلموضان ضدك إسكو تشينسيق أه sharciiga dalka Buuranaay ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isku weydaarsadeen iyagu isku jinsi ah in lagu xukumo marka in dhagax lagu dilo ilhaan oo fariin soo dhigtay bogga Twitterka ay ku leedahay ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay inay uga hortagto wax ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragti duwanaanshiyaha sida ay hadalka iyadu u dhigtay warqoraalo ay soo dhigtay bogga Twitterka ayay sidoo kale waxay kaga hadashay sharciiga boqorka Buuranaay uu dhawaan shaaciyay waxayna ku tiri sharcigan waa mid lid ku ah qiyamkeena xuquuqda aadanaha waana in lagu dhaleeceeyaa erey bixinada ugu xoog badan sharciiga Ilhaan Cumar ee Kongreeska horgeysay ayaa quseeyay in xayiraad la saaro isla markaana laga hor istaago inuu ganacsi la yeesho Mareykanka qof kasto ama shaqsi kasto ama shirkad kasto oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Buuranaay ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda.